ولكن هذا هو مسجد للمسجد للمسجد wararka laga helayo magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in dhacdada aad u xanuun badan ay ka dhacday kaambaraka oo ku yaala duuleedka magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan haweenay la sheegay inay masirtay ayaa la sheegay inay gubtay ninkeedii oo ku sugnaa kaambaraka oo ku yaala duuleedka magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kor gubitaanka ninka ayaa la sheegay inay isku dartay saliid iyo biyo kadibna ay karkarisay qaybaha hore ee jirkana ay kaga shubtay xillo dhex fadhiye koox odayaal ah oo ku sugnaa isla kaambaraka oo ku yaala degmada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan haweeneydii falka geysatay ayaa la sheegay in aan gacanta lagu dhigin oo ay ku sugan tahay isla kaamka ay falkaasi ka geysatay shabeelle waxa ay goor dhow la hadashay Aish Abdullahi oo ah haweeneyda labaad oo uu qabay ninka la gubay waxayna inooga warantay sidee wax uga dhaceen kaamka barakaca ay ku yaala degmada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Aish waxay sheegtay in falkan uu yahay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa ee lagu la kacay sayageeda iyadoo sheegtay in haweeneyda gubtay ninkan ay hadda ku sugan tahay isla kaamka ay falkaasi ka geysatay iyada laftirkeedana ay ka cabsii qabto inay soo weerarto waan gartay waan gartay waan gartay هيا وان قرتي وان قرتي وان قرتي وان قرتي ويا مركا هالكا مركا شيكا دو مريصو محاحي محايسة ميسي مركا مركا نينكو مهور دي ميسا مركا واوسو جيدي بيو يا سليد بقى اسكو دارتي اسكو راجي لحفة دي اي او دول تميد ويكو سيري ساي مركا سيدابي وحو قارين اساك دم موضو قبتي مسي جيركا قيب كمي دو قبتي مركا حاجة انت دبك انت بدن حاجة بوكا قارا ما قيبها هورا جيركا ما قيبها دمبابا سيدابي وحو قارين لا بس كتاب marka haweeneydii falka geysatay ma la qabtay iyada marka wax ciidama oo meesha soo gaaray oo haweeneyda qabtay ma jiraan soo maahan magaalada muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka tiro dhowr jeer waxa ka dhacay falal naxdin leh kuwaas oo ay iskula kaceen qoys wada noola waxaana muqdisho xilligan ka socda maxkamadeynta nin lagu eedeeyay inuu gubay xaskiisa khadar abdirahiin ibraahim shabeelle tv muqdisho
qabka dahabalaas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahabalaas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada